waxaan codsanayaa baaq yar inaan u dira walaalahay ila taagan ee tolkii aniga aan ka dhashay ciddi beeshi reerow maxmuud in ay jirtay xeer xeerka oo ah geed la aadi jiray geedka la aadi jirayna faa'iido ma ogiyay khasaare u keeniyay qof allaahi inta qof allaahi qofkii laga soo qaadana aan ku qancayno anakoo dhan waxaan ka codsanaa walaalahay kala oo ila taagan inay geedka ku qancaan sida uu dhaqsi badanna aan geed kusoo gabagabayno assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal meelba joogtaan waxaad ku soo dhawaataan wareysigan ay gaarkay maanta oo arrimo badan aan ku eegi doono dhanka iyo siyaasadda ee wajiya west ayaan maanta barnaamijkan ku falanqayn doonaa iyadoo barnaamijka martin ugu yahay mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya ee kursiga si yuusuf maxamed faarax ayaa barnaamijka martin ugu arrimo badan ee ku aadan siyaasadda ee wajiya west iyo arrimo badan ayaan barnaamijkan ku falanqayn doonaa waxa soo kale fursadan u heli doonaan ogaano yuusuf maxamed faarax qofku yahay iyo soo kale waxqabadkiisa iyo soo kalena arrimahaasi inay wax ka ogaan doonaa iyo qorshihiisa ku aadan inuu rabo inuu isbeddel ka sameeyo wajiya west barnaamijkana halkan waxaa si toos ah la socda sin doono waniga waa Cabdinuur Cali Alxaaji hadii aan ku bilowno ugu horeyn balanshay qofku yahay Yuusuf Maxamed Faarax hadaan noo sheegto bismillaahi raxmaan raxiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin walaa xawla walaa quwwata illaa billaahi alcaliyi alcaziim mahadsantahay Cabdinuur aniga magacii waa Yuusuf Maxamed Faarax oo loona naanayskiisu u yahay Muliro magacaasa libixi anoo yar oo klaaska afraad iskuul ku jiro berigeedeedna wixii leewo bi hadda ma sheegi kari waxaan xasuusta maaha walaal aniga waxaan ahay nin reewajar west wajar west aan ku dhashay waa kusoo barbaari wax baan kasoo bartay iskuulka waa saddex qaybood primary secondary iyo jaamacad intaba waan galay primary waxaan kasoo dhameeyay meel Juqbaar wallah wajay iskuulanaadi Nairobi University aan ka akhristay waxaan ahay nin soo shaqay dawladda la soo shaqay oo askarinimo kasoo bilaabay mar IBC la shaqay marna la shaqay haddana nin becshara leeyahay oo magaaladan gaar ka joogo khibrad aad u weyn aan leeyahay experience oo ku xisaabsan adduunka sidii u kala socdo iyo waxyaalaha ka socda markaan hadaan soo koobo aniga hadee waa un qof reewajar west kusoo dhashay weligiisna dhex joogi jiray kana shaqeyn jiray oo kana soo akhristay oona la akhristay waa ka baxay kartay aad baad u maasan tahay waxaan la soconaynaa tahay qof musharaxa u sharaxan kursiga MP-ga Wajir West waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dhanka gobolka Waqooyi Bari markaad fiirso Wajir Garis ilaa Mandera waxaa jira nidaam oo tan iyo sanadka 2013 bilaabay ee la yiraahdo negotiated democracy waa in odayaasha ay dadka musharaxiinta isu keenaan dadka la kala reebo nidaamkan caan buu ka yahay gobolka Waqooyi Bari marka nidaamkan negotiated democracy baladiga sidoo aragtaa fikradahan aad aragtay wallahi negotiated democracy ama sida loo aqaana xeerka Soomaalida oo dad isku kala bixiyaan haddii waxa dhici jirtay Soomaalida inay bu xeer gooni lahayeen siyaasi kale ahna ma hatta dhaqankeena oo hadii as qof dira ama qof as dambi galo inay odayaal isu imaadaan oo la xaliyo tii un baa laga soo qaaday fikraddi intii IEBC la gaarin inay odayaashi i tolki ay fariistaan sax qofku lagu heshiyo arkideyda hadda soo aragta horta dinogshada democracy laba shay buu tahay mid waa faa'iido ay leedahay meel marna qasaare ay leedahay marka ay faa'iido leedahay waxa waa faa'iido ugu horeysa hadii qof macquul ah haday dad macquul ah oo odayaashi si cadaalad intay u fariistaan qof cadaalad oo xaqaani oo tolku wax u qabanaya la soo bixin laakiin waxa dhacday bariyahan ina hadda cadaaladnimada dadka ay ka tageen odayaashii ay meel fariisanayeen qof aan dad u qalmin la soo bixinayo tii idaheed waxay keentay revolt ama waxay keentay wax la dhaha kacan oo dadka dhexdiisa oo ay ka hor imaadaan go'aankii ka soo baxay odayaash taas la ajligeed hadda waxa aniga aan u arkaa negotiated democracy
إن السدي هو أول هنجرت وأذياش عدالة هنجرين لو عليه سفاء قف قيمة له وضد وح وقبان كار أما بالشدة وح وقبان كار كصباح سيدي إذا هان سانو أركي أركي ديدا ساسا إلا تاي فكر دي أوكي دادك غارة يجر أوقبو فكرة أوا إن نظام كان ليرا ذا نغشيت الدموكراسي إن أصوص هاري هو غاميال أن تيلهين دادك غارة ساسا يكو إذيان مارك أديقا فكرة دهان مامي سنتاي إن نظام كان نغشيت الدموكراسي إن أصوص هاري سياسين أما مضح أن تيلهين دانين ها وادع كرتا مراها بركود وايد عان إنك استوي بدت كدك حقبتين، لكن وحيتها أول هنين أما أي أسس أسس بنقشات الديمقراطية أو أسس بحياة ضد أنتي لهن وحكينا إس أما السبب إس عدالة درد هذا واحد أركي ضد الصومالي مسلمين أضيال أضيال دغمد صدات سدة تنجرة كتاب كدارنا لكن كتاب كدارتين سدة كتاب كدارتين حق وفلي وننجع ليسي أما الدنيا ليسي لا بد أسكمل دورناي هذه تاسمه شلقة به أنا وحن قيبة أنا يتهي هذه حقاني لقدر أنا نوشيت الديمقراطية فائدة ولا ده يسمارد ويسمارد لكن كذي أيسو إلي نيس أن كدو ناري ندتك كلا أما ميلها جوجو ولكن كنا نورشين يهور أنكو كجوري دون ماها أنا نوشيت الديمقراطية أي حنتاي لكن وحي حمينا يا دان كبحنو دد حن مصوبحين اما دد وانا اكسن ودد كانفع مصوبحا مصوبحا اوكي اديك دوان ولو سو قاداي حفله ديا كدعدي وجير ولو علي مساري برنوشك حفله داس اديك لو علي مساري ما هي كترجميسه برد نوشك هرت اني هذا علي مسارك اللي علي مساري و قوس كيغه هوسو دي ادول با لفاس كدالتي صح لفتي اني هوسو اون اني كدشي ايسو بحسي تاسنا وهي كينا من نما هداي لف كاست ميت تاهي او هدانا غود ددكي كار لو ايمادو او هدان نوغشيت ديموكراسي دد كورت وهي سهلي كلا بخي اي سهلي ما هي لي انا هدا قفكو انهي قوس ايسو ساري انا كلا هي ايسو سارين وها لا يابا قوس كاسغي اني اي سدخ كلا ان ان تاغنين لكن ددكي اودياش واي فريستن وحي سهلين اما او سهلين ودياشي كلو غودهان فريسن لهد او ددك كلا بخن لهد ان انك كنا كلا بخيان او اني لي سو بخي او تولكي كلا ليكن صح تاس مركان فائده لبا يلد وان ددكي وح مد او هريسا ددكي او سهلي ان هورتو دب بدن اي مرين هدي دد بدن لو كيني لا وكو رفاد لهي لكن هدي قف لو كينا ku kalnaas qaf keen waa sahlanaan middeeda labaad minnimo sax hoos ay minnimada ka soo talantay korna hadii minnimo hoos ka soo talant maxay yeelay waxay Soomaali ku maamadi weel hoos iska talma hadii hoos ay ka soo talantay korna inay ka talmiyaan jacalay marka taaniga mid qows ahaan oo hoos waay ma aha laakiin ma aha Reewajar West mise cidii anay aan ka dhasho Maxamuud ma aha waa cid yar oo anay ka dhasho Umar Maxamuud la dhaxo hoos سفيان او هوس او قرتين مركا هاد اديغا واحد او شرحنت هاي كرسي خلبانمو وجير ويست بلوشك ما حكو كلف اناد او ترتمتو كرسي واحد هاي نين غنعستا مغالدان كوجر وقت بدن مغالده فهمي ما حكو كاناد لهدا مانتا واحد او ترتميه كرسي ام بي وجير ويست وحياله بدن ايو كلفي هورتو ميد و هريسا وا باهيده ددكا اما بلشده اما رابطان كشعبك dad badan oo reewajar kam west kamide ayaa i keensaday arga inaan aanay horto u soo istaaga kursigan taas waa meel midada labaad haddii baahi ka jirta dhulki waxaan is dhahay ama aan door beday inaan wax ka bedeli kara dhibaato dhinka wajar west maanta ka yela maxaa kamide sax waa badiyihin haddii hadda waxa wajar west nasiib darra saddex shay laga duceysto aya haysat waxa ay ol waxa ay abar waxa ay udur udurkii olka dadko dhanan kala simnahay i mean udurkii iyo abarta dadko dhan oo reenood istane sax aan kala simnahay laakiin olka waxa sunoo yahay gooni anaka wax la dhaha boundary
issue aan isku haysana cid bil dhaha boran oona daaq keenta boundar isku ma haysana laakiin daaq ayakana ay claim gareynayeen dhulkaa soo gelina anakana dadkayna haddee meeshii dhulkii iyo xoolihii inay isdhameen oo xoolihii bateen abaartina ay farabadatay dadku waxay ku qasabtay inay caws ay doontaan iyo biyo meel kale u doonan karaan malaha dhulkaas unbay aadaan oo u dhow oo jiraan u ah tii la adligeed haddee jiraankiina anakana ma nadaamsanin oo cidda anaka aan ka dhalanay ama duugoodiyaha dhulka degan ma nadaamsanin oo dad isnadaami oo kumiti haysta ama odayaal dhaqameed haysta oo dirsanay arga markay socdaanba dadka kale la sii arga u sii dirsanay maaha taaj la adligeed dhibaatadana imaad mid u horeysan ka bilaabay waxa way horta odayaal joogta ah inaan hagaajiyo sax oo mar walba hadii daaqi asyaraada aadi karta oo boorantii la fariisan karta oo la xaajoon karta oo dhihi karta nimi oo anaga waa soo soconaa abaartaasaan ugu dhacday inaad nafasaxdiin oon dhulka imaadnaan rabnaa waa mid u horeysa waa wargelin maxaa yeele gurigaada maanta ana ma tegi karin sax anoon maanta telefoon kuu soo dirin ama aan idankaa helin ma joogtaa ma kuu imaani karaa si fiican waaba waxay ka tahay maaragtay dhaqanka soomaalida iyo muslimiintaba sax sideeday tahay waa nasiib darra muslimiin islaynaysa oo dhiiggeeda asdaadanaya oo waqti kasta qof la dilaya colna nina ku dhinta ma wiil kuma dhasha wiilaa ku dhinta laakiin wiil kuma dhasha taaj la adligeed aniga waxaan door biday inaan ka bedeli kara dhibaatada hadda taala oo securityga inaan xallin kara anoo experienceka leh anoo backgroundkana leh taas waa meel waxaa kaloo lagu xallin karaa in maslaxa lagu dhameeyo wax kasta oo dhaca oo col iyo qori aas faa'iido lahayn faa'iido qori la qaata aas dad waxba u tarayn dadka laga dhadhacsiiyey inay dadka labada koox ay isla dhasheen oo dad muslimiin leh meel lagu kala maarmaayo jirin taas waxay fududayni inay dadka kuwada noolaadaan nabad sax nabad meel aan nabad lahayn development magaraysa ama magaraysa horumar sax taas security laanti waxay keentay laba shay security laan iyo abaarti isqabatay laba shay ay keentay inay dadka xoolaha ka dhamaadaan inay dadka xoola la noqdaan inay dadka sabool noqdaan oo saboolnimadiisi ay sii ziyadeysay nasiib darro hadda xil dhibaana ku jiro sax waa nin wanaagsan waa nin walaal leh laakiin ani waxaan u arkaa inaad aad ugu dadaalin arintan securityga ood waxba ka qabanin ama isku taqluujin wax waa ka qabtay laakiin sidii loo rabay inaad waxba uga qabanin taas inaan aniga aan u istaaga oon wax ka qabta ayaan doorbiday midda kale oo igu abuurtay inaan wax u soo istaaga ama u loolama kursigan waxaa ka mid ah akhriska ama tacliinta meesha taal tacliinta waa laba nooc waa tacliin islaami oo madaraso dhinka iyo dugsiyaalka anaka dee dhaqan aan leenahay dad muslimiin aanah haddii aas adiga diintaada ka shaqeynin ninkaaga shaqeynaya maleh wajeer westa nasiib darra madaxdeeda diinta aad uguma dadaalaan laakiin meelaha kale haddaas aragta waa laga hagaaji madrasayaala laga hagaaji waxaana laga hagaaji waqaf waqafyaala loo hagaajiyo loo gaday oo dadkii diintii xoog la saaray diinta dad xoog saartana wax kasta oo nadaamsa adduunku waa kuu sahlanaanaya maxaa yeele adigaba had saakad adkaar soo akhrist sax oo salka gurigaada markaas kasoo bixid adkaar akhrist waxaan qaybbaa waad aragtay waana wax experience ama lagu arkay oo adduunka la ogyahay oo la tijaabay wax walba ay ku fududaanay taaj la adligeed aniga waxaan door biday inaan ka bedela diinta ama arinta hadda sidai ay tahay marxaladda hadda ku sugan tahay si ugu bedelaa waxyaalaha soo socda wan inaan fundraising hagaajiyo oon sin waqaf wajeer west madaraso dhinka ay leedahay aan ugu istaaga waa mid kale in madaraso dhinka macalimiinta mishaar loo raadiyo oo waqafkaas looga raadiyaa meel kale looga raadiyaa waqafkana looga raadiyo adis waqafkana aas gaari waayaana wax kale loo raadiyo sax intii laga kaafin karo laga dhihi karo madaraso dhinka wajeer west waa diyaar dugsiyaalka waxaa ka mid ah dugsi kasta oo wajeer west waa daash waa geeda un meel la suri oy ilmo hor heerhergalayeen dhulkaay fariistaan kalaasna waa aragta iskuulahana sidii loo qiimeeyey oo kiitiyaal loogu fariistay aragta
إن أنتي إذا تبدلوا المها لو هجاجيو سد كلاس روم أم سكول كعادية كلاسكي لو آخر سنة مدرسة ده لقديك دوكسيال كلاقديك لا أركدتك إن الدين أي معنى له ذا هي معنى هذا لتص صح هذا الدين تلاقد اسمه لا بس شيء بوكيني الدون كان خير لو جاري ونورش حتى لقيت هذه نهاية سكول كعادية ولا جاري كرا وحلو جاري كرا تدك كسو آخر مدرسودين waxay noqon kara adeyal wadankan waxay noqon kara macallimiin arabiga haday labada school adas form 4 ku gaartay secondary as dhameys school ka adiga oo isna qabt arabiga aqaanta waxaad aadi kartaa jaamacad arabiga waxaad si akhrisan kartaa inaad macallin arabiga noqoto sax noloshu waa sahlanaani dadkeena ilaahayna wax walba noo sahla aakharna wax baan aan geysineyna taas waa tacliinta islaamiga tacliinta kala oo iskuulaha laba shay jirta hadda horta mabda'an aniga qabi waxaaba keenay alxamdulillaah wadanka hadda la imaaday xalay inaad arag tv series ma sheegi kari laakiin virtual studies profile waxa manifesto day ugu jirta waana hahay inaan waana ka fikiri waxyaalo badan aan dad inaan dad badan oo kala sheekaysan way jirta sax dhibaatooyinka oo horeysa oo noodistan ama dhulkan aniga ka imaaday haysta iskuulaha waa macallan sax macallantana laga ma bixi kara maxay la dadkeena macallimiinta akhri sanayeen hata ma aadaan iskuula si fiican Soomaalida maxay u aadeenin because kuma sabrayeen beec yar ama lacagti yar oo la bixinayo mushaar yar sax taaj la aligeed adoomihiina waa kasoo arreen oo niminka abiid ah ayo Soomaaliyeen oo Soomaalidan aheen way kasoo arreen dhulki way kasoo laabteen laakiin adigina uma socotido macallin ma akhri san kari ma hadii dadka dhalinyarada macallin ma akhri san rabaan sax taas markay aan ka fikiray waxaan u fikiray in virtual studies ad learning kan la keenay in la keenay oo iskuulaha northeastern ama wajir west aan geeyay computer sax oo aan geeyay internet macallimin alliance ama kenya science i mean alliance ama mangu joogtan leeshiyo sax saddex bari jumca sabt ahad ilmihi la baro sax oo lagu baro virtual key ay ku xaq joogo sax oo macallinkana as inta joogo macallinkan incentives ama lacag xogoho la siiyo sax sifa as ilmihi wax u baro imtixaankii iskuulka asaga laga qaadanayo in ilmaha loo geeyo ay soo qaataan taas waa meel waa mid kale waa la hagaajiyo oo wax badan waa la qabtay classroom soo la dhisay oo iskuulaha class waa la dhisay laboratory waa la hagaajiyo waxaas kulli laakiin waxa ka muhiimsan productiga meesha ka soo baxa ama qofku cunugu meesha ka soo baxa muxuu keenin kara sax waxa laga yaabaa wajir west secondary schools ku yeela inay konton cunug amal ka soo aad jaamacad inta kala xoolo ma qaban sax xoolo aadan ma qaban bacshare hagaajin ma qaban taas ku bay ku laabanay waa qoon dhun qoon dhan oo dhumay sax diin islaami ay ku laamayeen malah wax kale oo qabanayeen meeshii malah waa vacuum aka jir tii la ajle inaan bedelo oo dadka sidii transition oo waxa la dhaa transition hor rukucida sax ay noqoto 180 wixii soo heeran 20 kala aan geeyna iskuulaha ama technical school hadda waa jira technical school okay ku yeela griftu sax ku yeela ki asaga hayo khibrada idaa ilmihi la geeyo oo la tuso ina maarta gacantooda wax ku qaban karaan mid kale oo jirta waxa waaya wax la dhahaa horumarinta bilaadanka horumarinta bilaadanka ma aha inaad ninka madaxda asal lacag dad siyo ama contract siyo laakiin waxa waaya anisa ila tahay sidii u fikiri ama aan u arkay waxin qaban kara horta inaan ka hadlaan jecelahay waxan qaban karin inaan ka hadlo ma jecelay mid oo horeys oo horumarinta ah waxa waaya dadka xoolaha hata haysto xoolay dhaqanahayaan booranta qaadahaysa abaara laayn haysa laakiin dadkii ma ogo xoolahan faa'iido ma ogo qiimaha ay ku yeelan ay leeyihiin ma ogo baa ay leeyihiin xoolahan in ay kan ku noolan karaan dad kale kan nooleyn karaan sax tii la ajliga horta waxaan door bidi inaan keeno qof aqaana sida dadka horta la galiya wax la dhaha seminar ha sax wacyigelin la sameeyo oo la baro xoolaha waa la dhaqaalaysta haa laakiin waa la gadaa
وانا الله قدر وقدر كرتا وتوجد كرتا لازم معها إن دحولي دقال أسكليح وهاي أنا كماش أصلا كنت برفض بس كبك قدر مايس تي لا تكر وهذا نوع حكى ولا براي وحواي إن حولي اللي قدر كر السوق إليهم صح وعرب إمارات الجيناي تدو حجر كونتركت على هايست وعرب إمارات لازم معها إن قف كهرباء وجو أزقى ذا حولها عرب إمارات جي لكن ضد مجالنا نجو أول هيلي كراجرت صح و contractual كلها هايست لكن حولي أنهين سفيان حولي أنهين هذا بحجر برنامج أمان أيه يا جيسي أونين صاحب كي أسكو جوليست وبش تبون كونو أري لقربه وأنا بلابن دون تان قي بايا ولي مسيحين أجريمنت لكني حولا زباهين حولا هماش اللوج باهين هاي نوع نوديستن أري زباهين ولي أري أسعار نوديستن بالله هلا ملكلو لقيه لك رأيي ترى ريفا صح ملكلو لقيه لك رمالة حول أنت أصلا dadkii ay ka imarka in la tuso connection kaas oo xuli meeshii ida keen karaan sax ay gadan karaan lacagtooda ay laaban karaan oo hadana soo gadan karaan oo isii gadi karaan oo dadka la tuso laazim maaha in aan bil akusi laakiin adiga wixid hayse od baad hayse qofkii hata wax ku tuso oo idea kugu daro oo mashruuc ku keeno oo mashruuc ku faa'ido inta id aha horta connection ka laga rabaa mid kale waxa waaye wax la dhaha beer حجرتي كونتي قد ميل هذا دول دعمل أربع جهن حال هذا عمل وحاله جا وقتي فما جافنا أحمد عبد الله محمد واحد كا جاي ور إيريجيشن صح ورتي إذا واحد كبيح بمالي قدرة كبيس واحد كسته كبيس هذا لكن ورتي أبارت على درادة دي مجل صح تدك أي كا وكل الناي لكن ما أنتوا حبوا معايا وحن آمن سنة هاي هذي إيريجيشن كلها جاجيو 80% سدات بقولكي بسدات تن ولا عقد كينيا ناشنال جافمنت هاي تلا صح مينستر اوف ايريجيشن مينستر اوف ايريجيشن قف قصه ساري كرانو ام بي سفعل ام بي حدود دداله حدين انان دداله صح اون جي ايريجيشن اون دد كتوسو اناي جيرتا نولال كلا اون هن حول دقت كليح اما اسك فدين او عده لا فديو ان هن waxyaalaha badan aan ku fikiray in dadka loo raadiyo seed money grant saajira sax a lot of grants grants waxa la lacagaha oo samafayda samafalka ay bixiyaan sax ku ay ka loo daba galo meel kasta jirta noodistan hadda lacag badan anaga ma ogin oo dadkeena ka moor qabaan laakiin anay hadda waxaan ogaaday hadda wax laba bishan dhaxdade aan research hagaaj sax on ogaaday in ay jiraan lacag noocaas ah oo dadkii wax ku heli karaan sax oo inuu wax ay ku qabsan karaan lacagaha ay ka lagu gumo siinay shakhsiyan adoo shakhsi ah laakiin waxa lagu siinaa group CBO waxa la dadkii aan CBO waa NGO ma laakiin waa tii local mid hoos local NGO amal waxa kale oo ku fikiraayo in rabi inaan dadka noloshooda aan fikradooda aan ka bedelo inay dad maaragtii wixii la helo oo qofkii contract yar la siiyo إن الكونتركت هذا أسعار مركات سيسو. أي هن إنه أسعار كعوز واحد ربك وقبصه. أي نقطة قف كونتركت هذا مركات سيسو وروح حانات جريء. فرصة دان كفايديس. صح. بحال ما أنت مركز قف كونتركت سيس وحي رأيوس هيست إكسو رمضان بريو كوسو لابنا. صح. تاسوا إن لا جاشانتو وقف كي أسعار هي نورشيس لو ونجيو لا تصو ورسانا يوحكو جراني ورالو أنت آذي وحي روس ماشان كيش صح أنت قشيه كنولاو كنولاو وحي عرب بذنو هاد أنت كسو كوبي كريم هاد وقتي قنوان نويريا وحينا هاد كمسو وذي كوبي كريم لكن مانيفستو دي وكل شيء أقرأينا صح سفاة شعبك ولو ذاكت ما شاء الله أدبال ما سنتهي مركو حان ربا وحاتا قن رقف رب بذن ومسورينا ويقن ربانا حلال قبتان مركا داد كان هاد ترتمي هذا قد كم انتهي سياد اوغد ونان كرتا دان سيقنا walaa sifad badan oo ugu duwanahay aniga waxaan ahay horto nin bulshada ku jiray nin asagoo bulshada ku jiro dal dadkii dalkii wax ka qabtay sax anoo iska raaciid ah ama shicib ah ayaan tolka dhex la garab taagna ma wax lahayn anoo askari aan dad wax taaran jiray sax anoo bacshiraaleen haddii wax taarta oo tolkay garab u ah sax waxaan aaminsanahay haddii iyus ay siyaan fursadan anigu wixiga wax siin jiray wax la qaban jiray inaan
meel dheer gaarsiin kara. Sababta kale oo duwanahay waxa waaye, aniga waxaan aaminsanahay inaan ahay nin oo khibrad weyn leh oo hadda arkay adduunka arkay beecsharada wax ku og, dadka dhibaatada haysana wax ku og, meelihii wax lagala qaban karana si fiican u kala fahansan. walaalahay kala waa sida camal ayaka xumaan kama sheegay, laakiin inaan ka khibrad badanahay, inaan ka orod badanahay, inaan ka fikrad duwanahay, inaan ka fikrad faacanahay ayaan qaybaya. Laakiin taas waxaan u daynaa shacabka. Shacabka go'aan ka gaara, ayaka wiilashaba dhalay, ayakana kala garana. Ninkii wax la qaban jiray oo garab taagnay, in ninkii wax la qaban maanta ayaku baa kala og, hadda aad ma tihid ay dhahaan. Waa ku qancaa go'aankooda. Waxa kale oon ugu duwanahay aan u malaynayaa nin waxaan ahay dadka hadda ninka hadda ku jiro oo xildhibaanka ah, waxyaalo badan wuxuu qabtay waa haaba badnaadeena, laakiin wuxuu qabtay priority maahan, ma prioritize gareey ama baahida markeeda loo baahnaay ma abaarin. Waa un wax yaroo contract kii kala shaqaala intaas waa shaqadiis, laakiin wixii dadku u baahnaayeen oo maanta dadka meel looga tegi lahaa maad hagaajin. Haddii wax cusub la imaaday ama aad keeni karo ma leh idiyagiis waa unkii hore. Walaalahay kaloo taaganna waa un dad badi NGO meel kasoo shaqaynaya, kuwa kale waxay ka shaqaynayeen waa dhakhtariin iyo waxaas, dad bulshada ku dhex jiray oo kamid ahaa maaha, ana bulshadan kamid ahaa. IEBC aan u shaqay, tolkaan la shaqay, one on one, ka weji weji. Waxaan ka shaqay askari, tolkaan ku dhex jiray. Hadda beecsharaan aan haya, tolkaan ku dhex jiraa waqti kastoon la haya. Laakiin ayaka inta ay noqonin MB ama ay musharax noqonin, tolka way ka maqnaayeen, tolku ma dhex jirin. Dad iska shaqaysana ayaga duurkooda jira oo dadka dhibaatada haysa aan ogeyn ay yihiin. Tii aad baad u maastay gabagoodii ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa marka arrimo badan runtii aan ka hadalnay. Marka waxaan rabaa inaan fursad aan ku siiyo baaqad u dir lahayd dadka ku nool Wajeer West. Waa maxay dadna ka fayas fursadan? Walaahi ree Wajeer West baaq waxaan u dirayaa inay hadda muddada hadda la joogo horta ay tahay muddo isbeddel leh. Waqtigii loo baahnaa isbeddelaad hadda ay taageen oo fursad haystaan. Fursadda ay haystaanna ay tahay fursadii constitution-ka ama dastuurka Kenya ATSI oo looga tiragalay in 5 sano doorasho ay imaado oo qof walba qof ku rabo codkiis u siiyo. Waxaan aan baaq u diraa ree Wajeer West inay aad u fiirsadaan dadkii wiilasha ayaka dhalay, waana ogyihiin weel xantiisa ma mogaal, nin walba bulshada wuxuu ka yahay waa la garanayaa. Inay fiirsadaan qof wanaagsan oo tolka anfacay oo dadka isu keenayo oo kala geynayn inay ay doortaan. Inay doortaan qof oo wax qaban leh oo loo malayn ama si fikraad loo malayn ama lagu tuhmayo inaas wax usoo goyn karo ama wixii u dhibtaan aamin ku ahoo si fiican si cadaalad ugu qaybinayo inay doortaan hadda fursadda iyadeed ay haystaan. Taas waa meel. Waxaa kaloo baaq u dirayaa inay jirto hadda kuraha la goynahay inay hadda socoto, inay kurgoynta ay socoto. Kurgoynta hadday socoto waxaan baaq u dirayaa fursad kale haystaan oo kurihii ninkin kuru helin oo 18 sano ka weyn oo kibandar haysta as kuru goosanahay, kii transfer rabana as transfer qaadanahay, oo laga rabo qofkii inuu kuraha goosto oo qofkii maanta anfacay isku dooran kara. Waxaa kaloo baaq ugu dirayaa tolkii ree Wajeer West inaan ahay nin musharax ah, inaan ahay nin ay ogyihiin ama ay garanayeen waxaan ahay, inaan ahay nin soo sharaxay wixii isu soo sharaxayna ay tahay inaan u keeno isbeddel noloshooda wax ka beddela, oon wax la qabto diin iyo adduunba aakhari adduunba wixii la qaban karo aakhara markaan ku leeyahay anaga aakhara ma tegine, laakiin adduunkan wixii aakhara lagu
gaari lahaa ama la hormarsan lahaa aan wax kala qabto adduunkan aan wax la qabto ayaan soo sharaxay waxaan ka codsanaa inay iwa deeqaan kurahooda waxaan ka codsanaa inay iwa deeqaan afkooda waxaan ka codsanaa inay iwa deeqaan codkooda iyo inay garab istaagaan oo ay fursad siiyaan sifa aan waxyaalihiin hadda ka soo hadlay aan u meel mariyo waxaa kaloo ka codsanaa walaalahay kala oo ila taagan qof walba qof ha support gareynaayo reer wajir west qof ha support gareynaayo inay nabad lagu joogo dadkii lis ixtiraamo cadownimo meesha ma jirto kurun baa la raadsanayaa kuraha la raadsanayo macnaheeda ma aha inay si xun lagu raadiyo ama weji xun lagu raadiyo macnaheeda waxaa waaya inay wejisan walaalnimo issamaan lagu raadiyo inay nabad lagu joogo qof kasta aniga hataa shaksiyan dadka itaageera waxaan rabaa inay dad kale ixtiraamaan xaqay leeyihiin inay kursi doontaan inay kuru dadka warsadaan in lagu buuqin in la arayn inaan la qashqashin inaan waxba laga sheegin intaasna waa codsanaa reer wajeer west waxaa kaloo ka codsanaa hadda way soo guureen ilaa saleelma ilaa duurisha south ilaa soomaaliya ay u baxeen inay meesha ay joogaan meeshii tagaanba waa wadan kale ama waa dhul aas dad kale leeyahay ay nabad ku joogaan dadka meesha degan ay ixtiraamaan intaan soo gabagabeyna abdinuur waxaan codsanayaa baaq yar inaan u dira walaalahay ila taagan ee tolkii aniga aan ka dhashay ciddi beeshii reerow maxmuud in ay jirtay xeer xeerka oo ah geed la aadi jiray geedka la aadi jirayna faa'iido ma ogiyay khasaare uu keeniyay qof allaahay inta qof allaahay qofkii laga soo qaadana aan ku qancayno anaka oo dhan waxaan ka codsanaa walaalahay kala oo ila taagan inay geedka ku qancaan sida uu dhaqsi badanna aan geed kusoo gabagabeyno ninkii shaqo kale haysto shaqadiisa iska aado ninkii lasoo qaaday faataxada loo maro oo kursiga loo raadiyo oona anigana aan ku qanci doona geedkaas wixii ka soo baxa wax allaahay wixii ka soo baxa haddaan anin noqonin inaan ku qancayo haddaan anin noqdona walaalahay waxaan ka codsanaa inay ku qancaan garabka qabtaan wax ila qabtaan anigana aan ballanteed u qaada haddii mid ayaga ka mid u noqdo inaan ballanti qaadaaye garabka qabanaaye heel iyo hoo aan garab istaagay tolki weynihii waxaan ka codsanaa arrintan waa soo jiidantay wax badanaan laisku jijiitay siday hadda u socotana wax allahba ma og wax hagaagama leh maadaama aan inaan wax hagaajiyo aan ama hagaajinno aan diyaar haddaan u nahnay sidii ugu dhaqsi badan kursigan inaan usoo gabagabeyno qofkii geedkii aan soo gabagabeyno qofko aan iskugu tagno oo qofkoo lasoo qaado qofuu ka ahdaba malihi inaan noqdo aniga malihi laazim waa inaan aniga kii lasoo qaaday aan noqdo laakiin waxaan leeyahay codsi unbaan un leeyahay tolka unbaan ka mid ahay aniga waxaan rabaa sida ugu dhaqsi badan ina geedkaas lasoo gabagabeeyo oo walaalahayna ay garab igu siiyaan tolkii xag joogina ay garab noo noqdaan aad baad umaadsan tahay waxaan jeclahay halkaas inaan ku soo xiro guud ahaan wareysigeena maanta ee gaarka aan la yeelanay yuusuf maxamed faarax oo ku macaliir muliro isaga ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga xildhibaannimo ee wajeer west doorashada dhici doonto sanadkan bisha sagaalaad wareysigan halkan waxaa si toos idinla socodsiinaya aniga oo cabdinuur cali alxaaji intaan dib hodan ku doono wareysiga xiga waxaan inkii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu